warsaxabta wanaagsan salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo wada ciyaarahii iyo wararkii ugu dambeeyay ee kamaldaarka iyo habeenkii ciyaarii soo dhamaaday Chelsea oo laga yaabay cunugii halan ahaa oo seela yeelay ajisay inuu noqoto xataa anaga xitaa inaan dhana cunugii waa dhaliyay wax la yaab ma hano runtiyo kabiirkii Messi ahaa goolna waa dhaliyay gufurtana ku kacday subscribe ka no saara saaxiibyal oo no subscribe ka reeyay channelka si aad u heshaan warkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha waqti kasta iyo saacad kasta asxaabtaadana u share garay oo like gaars ku gaarsii si iyana ay ciyaaraha nagula soo biiraan oo ay u madax degsadaan oo kabahan siyaasadda ay ka waweynka ay gishanayaan looga dejiya way yahay war habeen bay head runtii jamliigu guud ahaan la ciyaaray runtii habeen wuxuu ahaa runtii ay kooxii waaweynaayo dhan qaarna ay guuleysteen qaarna ay ku feen runtii Chelsea kale waxaan arkay runtii inay habeenka guuleysatay runtii oo ay garacday AC Milan runtii AC Milan macnaha wali awood uma lahan la tartami karto kooxaha weyn qaarada Yurub Serie A waa laga yaabaa inay sanadkan ku guuleysteen laakiin wali sanadkii hore Milan waan arkay Liverpool markay la ciyaareysay Champions League iyo groupka ay ku wareereen sanadkan Milan waan arkayaa wali Milan ma ahan Milantii awooda ku haystay tartamada Yurub min Athens min Istanbul min Old Trafford Champions League ku tagaysay finaalada ku ciyaareysay Milan taas ma hayno waan ogahay wali yar yar buu hadda Maldini iyo Mazzara isku ururinayaan laakiin Milan wali uma babacdhigi karaan awoodooda qoodaha kale ee Yurub ka jira hadii tartankan la yimaado runtii wax saas Milan lagama filayo waxna islaayeen abin ku xubay keenin karaan laakiin Chelsea kun way xaqeen 3 gool bayna ku dhufteen runtii iyadoo Fofana uu goolka furay runtii kadibna uu xijiyay ninka la yiraahdo Beric Aubameyang kooxdiisii horena ku dabaaldegay runtii waa ay sidoo kale habeenku meesha waa joogay ka wariyay yaa ninka odaga joogay masjidka joogay meesha yaa wallahi hataa Zola hataa waan arkayaa in muuqanayo isna Chelsea ahaa seedka oo Milan isaguna ahaa runtii kolay kadibna Aubameyang ayaa ka dhaliyay kooxdiisii hore Milan inkastoo Beric Aubameyang ay isagu ilma ka ahaa runtii oo diyaal ay joogeen waaweyn ay joogeen oo aanu yiro timahar qaal leh ka ahaa waan iska tagay markii dambe ogtahay James Milner dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta Chelsea runtii rajadooda jamliga iminku aad ii aad ay mataqana u sii yani kor ugu soo qaadeen runtii oo nimankaana uu ku kala baxeen runtii habeen bay ahayd Potter uu gaaray guushiisii ugu horeysay ee tartanka Europe ee UEFA Champions League runtii hadda groupka kan runtii ay ku jiraan labadan kooxood ee waaweyn Stilselberg baa ku gaaminaya 5 dhibcood Chelsea 4 dhibcood Milan 4 dhibcood Zagrebna yana waa 3 runtii ya wariyahay ayaantan yani anigoo ninkii odaga ahaa aan war ka soo sheegay baan caawu arkay raximistarin war ma way isbedelayaan isla ha ninku laakiin wali kan weynaanayo xasaarine ya raximistarin waxaan arkayo baala ku qabeysanaya horta jilsi ma idan wareysan si u bilowday runtii ninka u qaadateen yani waa farahan ka qaaday wiilka waxa ninka uu cusub yahay jilsi iyo raxim ha isku dirin baan isla ha ninka idinka ka war hayay maalin kasta ciyaartii suugan barigtay ninkii balaayadii uu wax qasaarinta ku qabay waa qabow malena wali yaa kaas macaaf ma daay rahim soo rahim laacib waa lagu dhigay laakiin rahim balaay loo baahan waa ilaahi amarki waa nin wax ka qasaarin badan ma arkay runtii asoo weena wax qasaarin habeen ku arkayo ragaas xar oo arni ninka maxamed bariyan bunni ninka maadan xusuusan baan isri ninka kan yaa ugu waxaan isri ninkii ma ka weynaada miyaan isrigeedii wax qasaarinta ahayd kullay ninkii goordeel ahaa waan Guardiola iyo Kevin De Bruyne way nasteen maxay wax arkayaan iyagoo gool la dhalinayo iska dhacunagii halanba gool dhalinayo waa ka nasteen wax qasaarin waliba Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay wariga tag buleeyay nin baan rahim baan gool ku raadin jirnayo hadaan albaab ku dhigaxtaa wax qasaarinayee hadda waxaan helo leeynin hadaan u dhigaba dhalinayo marka Chelsea way adkaaday runtii iyo James uu hadda yahay ninkii ugu horeeyay ugu dayaraa ee Chelsea ayaar Champions League ah gool la dhaliya gool la caawiyay habeen gudaheed ciyaar ka tirsan dhagweynaha isagoo jira hadda 22 sano ayuu ninka ka rekordka gaaray runtii oo uu kabtaas gishtay runtii marka habeen muhiim ay u ahayd ninka Reece James Oliver Aubameyang ayaa kooxdiisa hore Milan ka hor imaaday runtii iyadoo aad ogtahay yani waxaa jira rag aad islaheyn Milan uma soo ciyaarin ayuu ka mid ah Aubameyang oo Milan soo matalay sida ragaano kale Aubameyang oo kale Milan uu soo matalay Ferran Torres oo kale ina dad waa ka hoos baxay islaahay Allah goormoonikas Milan soo joogay islaahay Milan waxa aad ku soo arkaysaa ciyaartoy iska ilowday inay Milan u soo ciyaareen baa jira oo Milan soo maray Torres ayaa ku jiray mid la oran jiray Boyan baa ku jiray kii yara Barcelona Asiano soo maray mis leedahay rag qaar oo ognahay Asiano kale waan ognahay laakiin ismali dadka qaar Milan soo maray Adal Trapto kale iyo Johan Cruyff cunugaas birigii la dhigi jiray cunugaan wuxuu noqonaa Newcastle ka mal dhigi jiray may news dan buu wax la sheegi jiray dadkii oo Trevor West xataa Milan waa soo maray Martin Laurensen
لورسن فيليب ساندروس كي ارسنال بس ديركا هاي جان لوكا سامروت حتى بوكوفيتش خوليس هو سومري هذه من رقبه سومر رونتيو ابو ميون كوجيرو اودن سلاين وي سومرين رونتيو يدو جيرود ويسغون حتى كولاب تشيلسي هلكاس هو لا سو قاداي كوخده بلو جيم ليغا سدو كلي ليغو لا سو قاداي كوخده تا اي حتى اف اي كابكا لكن هبينك كوخدي سي ميلان ايا لوغو غري اركا تشيلسي ادكا رونتي ميلان دولكي كوجيدن ميلان ماشي بحكومه قوان رونتي لياون وا عيار رونتي انكاستو وحنو ككيني لكن حرفديسو وموقدين رونتي جول بيتشرتي غون اسكو سو دافاي لكن هبينكو ميل بال اسكا ساري كوخديسو مان سيتي نو وا كا هبينكو انو كو ادكاتاي تشيلسي دي سدح كو ادكاتاي انو مان سيتي ايا كو ادكاتاي جول غاريا شان جول ايو ايفر يدو غولاشو اي كلا قاتين نينكي هالان اها ماركي عيارتو بلاوان ربتي ايان فيسبوك اسكا سو هورمريي نود يار او ان كولايه يعني اوغي سي سيران اسكا سورو ان كولايه walaalayaal aniga ciyaaran daawan raba cunugaas agool dhaliye aniga hadda mu soo socdaan rinan soo qoro sababtoo ninkaas gool inuu soo qoro ina gool uu dhaliyay gool hebala gool halan ba gool dhaliye wax caadi iska noqteen ri marka ninkaas imidin soo wadaan ri hadar waa imaad isagoo marka arkay dana gool dhalinay waa soo cajabay oo aniga soo qoreen is arkay marka cunugka waa ninka u baahan kaliya xilli ciyaareedkan inaad u hesho qof ku update gareeyo goolashiisa marka tumtido gool ku ogeyd ah wax lagu leeyahay tumisid gool caaw ayuu tumisid gool caaw garawle marka tumisid uu qoraayo ayaad nahay leh tumisigaal gool maraya marka halan waa ninka kaliya xil ciyaareedkan ay tahay inaan u heli inaan yaani social media youtube ka iyo facebook meelahan ku soo daldamo hadaan ku soo qoro war shaqul gaalku waxaan ka codsanayaa inay update gareeyaan ka dadka kale goolasho ku dhibi booyaan cunugan laakiin maanta waxaad waa ka daba qaadanayaa bahasho marka goolka u qorto hadana goolku u dhalanaya si bedel weeyo bedel man ku jiri karaan ciyaaran daawaninay isaga gool li runti ki marku dhali bilow ciyaarta hadana mid kale ku xijir runti yab mid kale ay manchester dhali runti ama harisa gool li runti kadibna alvarez ayaa gool kale isna dhali ciyaarta runti city waxa ku adkaatay shan gool iyadoo halan maro hadri gaari la haweenku mooyaane maro ciyaarta la bedelay qaybti kuwaad ba isagu waa la saaray marka gool weyn bay gaartay manchester city kolay waxa ka yaabinaya ninka la yiraahdo super halan ya october 5th la maraya wuxuu xilereedkan dhaliyay 19 gool ya waatan ku dhahay maanta cunugan aduu caaw hadriga dhaliyo 20 hor ka gaaraya hadda la wadhaliyay 19 gool uu maraya 5th october walaal fiiri october la maraya laba bil bis ayaa bununiga la soo ciyaaray 19 gool ayuu ninka maraya 5th october ninka 19 gool haysta oo bununigan uu soo dhamaan doono xilereedkan wuxuu dhamaanayaa ilaa june ma yahay tabmaanayo ilaa kubad duun ayaa sadex galay ciyaara جون ايو عياره غاري دونا كوور نينكا هلا حسب لو دمهين اي تمسال غول هدا هيستا نينكا سنهدكن 60كي جول ميسي اي كوتوكي الا 70كي ميلها وا غاريا با لستي رونتي نوني كان نعمدان ويان رونتيو غول مغفا ويان انو غان دغ دغ امو قدك وا والاي غوريان ايغنون عدك كاسو هري ميد كلا سيتي وخي تاغي هدا غوردل نينكو غورو بدل مجيدا وخي لا ويلكيو لو دو غلط كو عمدت كود هي غا دعمني صوبو خو يري معنا ابي حتى كركو ودا او جوغي كلي واكا يدو xil ciyaareedkan isagu yahay ninka ugu goolasho badan xil ciyaareedka Yurub oo dhan wuxuu leeyahay 19 gool ninka ugu soo dhaw waxa weeyaan Roberto Lewandowski leh 12 gool marka ninkan dadkan waa ka tagay hadalka uu ka dhaliyay United habeenkuna 7 markii ciyaar socotay uu gool kasoo dhaliyay runtii isagoo 2 gool ayuu ku dhameystiray runtii iyadoo halan noqday ciyaartoygii saddexaad ee saddexdii ciyaar ugu horeeyay Champions League gool dhaliyay koox Ingiriis ah kadib Marouane Chamakh oo Arsenal ah iyo Ferran Torres oo Manchester City ah iyadoo halan iminku uu haysto goolal lamida inta uu dhaliyay waligii ka dhaliyay jabniigu Luis Suarez oo dhaliyay 7 gool halka ninkan ay ku qaadatay wax ka yar 20 iyo koob ciyaarood marka Suarez intaasna jabniig aad kama qali jirtay waligii 7 gool jabniig ka dhaliyay runtii ninkana uu bareejiyay rikoorka waligii waxaad ogtahay ninkan hadda halan isagoo 20 kulan bis ciyaaray kaliya waxa jira 27 ciyaarayaan oo taariikhda jabniigu kaga gool badan ilaa halan ogol ninkan ya 20 kulan bis buu ciyaaray marka kanu mushkil kubir weeyaan waliba ninka kan runtii wayiisa jabliigu laba ciyaar bisba waligiisa gool ka dhalay jabliigu ya waligiis baa ruulay runtii inta jabliigu ciyaaray ya jeenku ka dhalay liverpool ka dhalay napoli ka dhalay psg lazio zenit club brugge safilo ka dhalay man city ka dhalay basketas ka dhalay ajax ka dhalay dortmund ka dhalay kala copenhagen ku ka dhalay runtii marka ninka kan koox u dhaafay wayiisa ma jirta jabliigu runtii labada ciyaar baan gool dhalin iyadoo Luis Suarez uu gool raadin ku sheegay in iminku yahay number 9 ka ugu fiican waqtigan dunida wuxuu yiri Luis Suarez ya wuxuu yiri Luis Suarez wuxuu yiri waa halan ninka hadda waqtigan bulu ugu fiican buu leeyahay runtii marka cunugii ciimadiisi waa la turturiyaa caalamkii dhan baa toddobaad kasta amaanaya ciyaartoygii hor falanqeeyayaashii kulay mucaaradka waya bay waxay leeyihiin iminkii City ahaayo carabtii oo iska celi weynay cunugaan nagu sii daray ya war waxaad ogtahay Bruno cunuga lugtiisa in lagu raadin inaad maleeyneysa cunugii lugti Bruno giba isagu raadsanayaa uu dhalayaa marka la yareed fiican buu ku qaadanay ninka Man City xataa Guardiola tobarisa ayaa yaa wuxuu leeyahay
wiilkii way waalaysay yani wuxuu arkay dad wax qasaarnay raxiib bilaa uu arkay jiray wuxuu arkay dhin leh oo wax ma seereen in gool ku dhalanayo runtii marka beeb waa yaabay wuxuu la wiilkii yow halabeenan waxa gool aan ma jirti miyaa u leeyahay goolkood uu ka shoogay kiilood uu ka daray xataa beeb Guardiola ninka ka yaabsanaya marka halan innaba caadi ma runtii waxaan sidoo kale arkay habeenka Real Madrid oo in adkaanaysa ciyaartii ku adkaanaysa laba gool iyo gool bay marankiiska ku adkaaday runtii iyadoo goolasha ka heleen Brazilianka kala ah Rodrigo iyo finish Leo Rodrigo ayaa hadda dhaliyay 11 gool jumlad ka dhaliyay isagoo nin daayir wuxuuna bareejiyay rekordkii Raul Gonzalez oo isagoo ku kulanta sanad jira ama ka yar dhaliyay 11 gool oo tartankan ah iyadoo runtii uu Karim wuli uu cad yahay Ballon d'Or kuna sadex maani wuxuu qabaa in sanadkan ya Benzema uu qalmo Ballon d'Or in la siiyo daacadi wuxuu leeyahay isaga uu qalmo sanadkan buu leeyahay kadib season fiican oo weyn uu soo qaatay ku qaatay Real Madrid ya waxaan isla leeyahay uu ku fikiraya in isagu sanadkan la sii doono marka Madrid ciyaartii guuleystay war waxaan arkay kabiirkii Messi ahay Bichi oo igu warbara galay laakiin Messi ayaa dhaliyay goolka halka aha ee Bichi laga bareejay wuxuu ahaa gool khurafiya odaga waxa ku taqaana geeska ayuu ku dhali kor sa intu khurafiyo halka dhali kabiirka runtii waana Messi laakiin waxaan arkay mar dambe isagu ciyaarta la bedelayo arrimudkan ku soo raaday waxaan rival kabiirkii meeli soo fiiri waxaan arkay odaga la sii bedelayo tababaraha markii la bedelay Messi uma khaqaylin laakiin tababaruhu hoostaga la xireeyay adi maxay ku haysta ani ma hadda duun waxa i keenay wuxuu sarabi sarabi lagu soo waxa ani iga weysay ma hadda sarabi sarabi garo soo gelin soo rimina imanay mar iyo baban tan aniga Messi u bedelay runti Messi gurimay garoona ayaa ku sii socday marka waa duun Messi waxa lay barsho ku laawanayay barshana mid ay doonaysa marka Messi kuwan kamiil dunishi suuxiyo ilaa waniga ka saayil iyo waniga kaay Messi oo gurimay meel laga saralayn ayuu socday ya marka wixii oo sarabi loo soo gelinay ka war oo Messi laga gelin maxaa waa adduunka sa joogta Messi horta ka soo sarabi baan wahayn ki lagu soo bedelay Messi Messi lagu soo bedelay sarabi buu ahaa cunuga kaayo ya waa nin la yaqaan kaaye ilmaha marada kaga dhacaysa ma aha ninkaas waa nin garanaye bal haddana waan fiirinayay waa idinku faras kuma daawatan ayaantan laakiin jibliigu markuu ku turturashida daaga waa sarabi u ahaa marka adduunyi waxa joogta Messi gool laga waayay Pablo Sarabi loo soo gelin la macna leeyso marka leeyo aad buu ciyaarsanaa habeenka oo ciyaarta ka baxay marka kanu ishiis ma sii doono runtii oo kulli waa ka laakiin Messi wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horeeyay 40 kooxood oo kala duwan gool kaga dhaliyay jabliigu ever ma dhicin kabtaas cid ka sameysa ciyaaraha jabliigu waa ninka kaliya ee 40 koox kala duwan dhagweynaha gool kaga dhaliyay xataa hadda Ronaldo uu sii dhawaanayaa Messi habeenku wuxuu ahaa goolkan goolku dhaliyay goolkiisii 127aad uu ka dhaliyay jabliigu halka Ronaldo imi ku haysto 104 ku gool jabniigu waa sababta Ronaldo sanadkan uu cabsanay waxay ahayd uu dhahay war aniga Europe League ma ciyaaray war aniga halay fasaxo war aniga halay fasaxo wuxuu ka cabsanay rekordkiisa Messi inuu ka soo daba gaaro kullay Messi xil ciyaareedkan ugu yaraan wuxuu rabaa hadda hadduu saddex gool kula ku daro 108 uu gaari doonaa oo gool marka kadib Ronaldo waxa loo soo jirsanaya 11 gool baa loo soo jirsanaya marka ya Messi marka ninkii inuu soo qabto doonaya kala wareega rekordka ayuu labada nin xisaab xir ayay sameyn doonaa marka Bruno ganacsada taqaano marka sanadkan hal mar la fadhiista labada marka ciyaaruhu ku fariisanayaan wax badan ayaa laga hadli doonaa ya gool badna ya jambiyo kambalo badna ya Ballon d'Or badna waa ka iyadoo runtii in habeenka laga yaabay wiilka Jude Bellingham oo runtii 99 sano jira iyo 98 sano dhalan uu Jude noqday ciyaartii ugu horeeyay ee daayar Ingiriis ah oo jambiyo kaptan ka noqda koox kaptan u noqda runtii waa ka iyadoo runtii Jude habeenka loo diiwaanka marka daayarka ugu yaraa ee ciyaar jambiyogna kaptan ka noqdana uu noqday runtii sidoo kalena waxa Jude uu noqday xataa ciyaartoygi ugu horeeyay ee saddex ciyaar isku xigta isagoo nin daayar khadax ah xir jambiyo gool ugu dhaliya marka cunugu cunug ma ahan runtii waliba saddex gool iyo hal caawin ayuu maray xil ciyaareedkan jambiyogo waniga la isku hayo Madrid iyo kooxo badan ay raadinayaan Ingiriis ku jiro mid kale Juventus ku dhawday caawo guulay ku soo laabteen oo waa adkaadeen ajusta oo baryahan ka jabnayd waxaana iyo ku adkaatay saddex gool iyo gool iyadoo Angel Di Maria uu habeenku qaatay ciyaarta yab saddex gool isaga ayaa caawiyay runtii Rabiot ayaa gool kor dhaliyay Vlahovic kadibna Rabiot xudhiisa ayaa mar kale gool ku daray laakiin Angel buu ahaa ninkii saddexda gool caawiyay runtii habeenka iyadoo aan Rabiot u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Juventus kontan ciyaarood uu gool aan ahaa tartamada dhan markii ugu dambeysay uu gool dhaliyay waxay la ogolaatay kogi marka uu ka dhaliyay kooxda Bologna ciyaaraha Serie A laakiin tan ii Angel oo habeenka saddex gool caawiyay tan markii Messi laga tago lagu tadooday isdeedii markuu ninkan jibliigu ciyaartii ugu horeeyay ciyaaray Angel Di Maria kaliya Messi ayaa kaga caawin badan tartankan ya oo runtii Angel waa nin kale oo boqorka caawinta ah waxaad arkaysaa taa Vlahovic oo ninkan lugaha ka dhunkoonaya ya oo dhahaya warniyo gool fantastic baad iga caawisay habeenka ya waliba saddexdii ciyaartii ugu dambeeyay ciyaarka tartanka jibliigu
سدح جول هل هين عاون وحي هين ديماريا وكسمي كلاب بروك لو كنت مسكال كي كانسيلو كسمي سلا كلاب بروك لو قلاتي كوغي اي مكنا ديماريا يا كسمي مكافي ايفا وقد بينتين ودكتين ان هبينكو يا هي هبينك هي عياري اللي هيان كوها خميس ليدا من ارسنال يونايتد او يونايتد وكايو تواتكن ايفرتون لا عياري دونتا يا خميس ليدو يا سولا وندونتا او يا كوح ير او ير لا عياري دونتا رونتي او مانيا وا واروا ملكا ساجر يري ودا دوخ كينويسين كون دوخ كينويسين اسكا كلا بخا يا بيرين اسكا فاشتا يا يورليغ وخي لا عياريان كو كا علمها ير رونالدو لو سوبيلو لي رونتي مالو لو قاريسي ولو قصر كيس لا اركي مالينكاس جيدون فرنانديز انتوني اريكسون كاساميرو شو مارتينيز لاندلوف ديلت ايدي هاينا ويو عيارين بالي ونمدغلي.